iyadoo maalintii shalay to qaar kamid mujaahidiinta ururka SN moorka ayo maxamed weeray magaalada hargeysa ka dhawaaqeen inay qaban doonaan shirweyne lagu dooranayo hoggaanka jamciyadda ururka sooyaal ayaa arintaasii waxa saadiga ugu jawaabay gudoomiyaha jamciyadaasi xilka wareejinaya xasan cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay jamciyadaasi sooyaal cabdirsaaq jaamac marka wuxuu qabsoomayaa shirkii muddadii loogu talagalay oo ah 25ka bisha September waxaan halkan fariin u sii marinayaa goboladii inkastoo guddida qabanqaabada ay baxayso barito haddii la yidhaahdo baxayaan gobolada oo kale baxayaan si dhaqso ah waxaanay tilmaameen shirweynahaasi hore u dhacay laguna kala baxay iyagoo fariin u diray mujaahidiintii shalay ta hadlay waxaana yidhaahdeen anigu shirkii waan qabtay erge ilaa lixdan aan isu keennay wuu dhammaaday cid baa lagu doortay shir qurux badan baanu qabanay oonu ilaalinay oo guddida qabanqaabo si fiican usoo qorshaysay oo laga ilaaliyo xanafta iyo xanuunka iyo qardabada iyo dhibaatada laga ilaaliyey sidii aan ka soo baranay shirkii sooyaal hore kii saddexaad iyo kii labaad iyo kii afraad ee urubay kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad kana kii afraad buu ahaa sababtoo ah haddaan dib ugu noqo shirarkii hore ee dhici jiray xanuun badan dhib badan baa laga qaashiyay howlo badan baa ka bixi jiray xukuumadda way kuwa diregsan tahay way ka war haysaa anugu waxaanu qabanay shir la qabto kii ugu wanaagsanaa waxaan oan kara shirka qar nagu ahaa sidaa darteed imanka mujaahidiinta shalay ta hadlaysay runtii waxaan lahaa arrinkaa xaq uma lihidin xukuumaddan way ka war haysaa dhib mooye dheef nooma lahayn sharciyadana gacanta kuma haysaan idin kuma haysataan waa garansa indhaha iska ridinaa cidna kuma matashaan lafiina matashaan cid allaali cidna matashaan ma jirto dhammaan mujaahidiinta anigaa matala anigaa ay doorteen anaa guddoomiye u ahaa imankana shirkii wuu dhammaaday guddoon cusub baa la doortay ana xilkii waan baneeyey hay hawsha way dhammaatay imika waxay urajito baa hadhay taana waanu diyaarina waan qabanqaabinaynaa anugu kolley shi dhaqsaaban xilka urajinaya imika u qabanqaabinaya waxaan ku jiraa xilligii xilka aanu xilurajada diyaar lahay imika ku jiraa imanka warkaa xalay tvda ka baxayna war waxa weeyaan war aan waxba ka jirin lakiin waxaan ku dardaarmayaa war annagu intii aan xilka aan soo haynay waan soo haynay maantana waanu ka tagnay cabdishanaad baa xilka loo doortay waxaan odhan karaa somalilan waa cabdishanaad nin somalilan cabdishanaad bay ku taagan tahay iyo inta lamidka ku taagan tahay ninka cabdishanaad wax ku haysto waxaan ku leeyahay guri maa jiraba kulaanu marley qolada ma shalay meesha ka hadashay nimanoon saaxiibna mujaahidiin ay ahaayeen in marley muxuu ahaa lays ixtiraamana meesha way taallaa horta shirweynihii sooyaal waa la qabtay erge badana way kasoo qayb gashay muxuu ahaa ninkii shalayda hadlayay horta xaq uma laha inuu shir iskugu yeedho uu qabto waana arrin sharci darro ah mana aha mid meel haysata waxaan leeyahay uma baahnin maanta in aynu dee muxuu ahaa isqaqabsanno oonu yooyotanno arrin meesha taalla maaha shirweynihi wuu dhacay shirweynihii afraada jimciyada waamuxuuahaayey waalas u dhacay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo constitutionkii iyo muxuu ahaa golihii hogaaminta intaba waa lagu doortay marka anigana guddoomiye bay lay doortay ninka halkaasoo fadhiya yuusuf meed cumar lain oo guddoomiye ku-xigeenkii marka wax meeshii horta yaalla oo caqababa annagu ma arkino shirkiina wuu dhammaaday marka waxaanu leeyahay gobolladan ka keenaynaa goboladii oo dhan muxuu ahaa goboladii saddexda gobolba laba gobol burcayo iyo berberow ka soo qayb galeen iyo gebiley iyo labada gobol ee muxuu ahaa koonayaashu awdal iyo sool marka muxuu sool iyo awdal ay ka soo qayb galeen marka waxaan u leeyahay goboladiibaa ka maqan oo gobolaan muxuu ahaa aan loogu yeedhin goboladu shirka way ka soo qayb galeen wayna yimaadeen shirkiina si qurux badan ayuu u dhacay hogaam cusub iyo muxuu ahaa iyo madax cusub baa la doortay marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay hawshaas way dhammaatay saaxiibayaal xafiisku waa xafiiskii ninku soo dhowaada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ismaan axmed ismaan star tv hargeysa